kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media filan hadii aan ugu cusubtaha subscribetar meelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo sabdiha khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina si toosa ugu sheegay in uu weli doonayo doorasho qof iyo cod ay hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa awood waxa u yeelay oo u yeeliyey baarlamaanka federaalka soomaaliya asigoona sheegay dhiiro geliyey baarlamaanka federaalka soomaaliya wax kasta oo ay saxiixaan waa in dalka laga aqbalaa gebi ahaan ayuu yidhi shirka dhuusamo reeb ayuu ka hadlay oo maanta furmaya isla markaasina waxa uu sheegay in uu wax kasta uu kasoo qaado shirkaasi oo baarlamaanka la hor imaan doono dadka siyaasadda falaqeeya ayaa khudbaddii madaxweyne farmaajo ku tilmaamay in uu weli ku dhegan yahay geedkii uu ku dhegay hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in wax kasta ay saxiixaan baarlamaanka federaalka soomaaliya ay dalka sharci ka noqdaan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa hadal jeedintii golaha shacabka waxa uu ku bilaabay sababta uu u dalbaday inuu hor yimaado waxa uu ku koobay hadalkiisii doorashooyinka wada hadallada xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka soomaaliya isla markaasina heshiisyadii dhuusamareeb ayuu si weyn u falaqeeyey waxa uu ka hadlay shirkii magaalada dhuusamareeb ee dhex maray madaxda dowladda federaalka soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka oo dadaallo xooggan la geliyey muddadii uu halkaasi ka socday mudanayaal waxaan aan idinkaga mahadcelinayaa ayuu yidhi dadaallada kala duwan ee ansixinta xeerka muhiimka u ah doorashooyinka dalka iyo kuwa kale oo aad meel mariseen waa howl iyo waxqabad muuqda oo aad ku tallaabsateen ayuu yidhi madaxweyne farmaajo asigu u hambalyeynaya baarlamaanka federaalka soomaaliya waxa uu ka hadlay shirki dhuusamareeb ee ka dhacay 18-kii bishii julaay isagoo xusay in shirkaasi uu ku qotomay sidii looga xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka si heshiis siyaasadeed looga gaaro waxaana uu ku celceliyey in la ogaado heshiis siyaasadeed uu horay u dhacay isla markaasina ula jeedo in maamul goboleedyada dalka ay horay u ogolaadeen in doorasho qof iyo cod ahi ay ka dhacdo isla markaasina uu soo xasuusiyey madaxweyne farmaajo ayaa yidhi ogaada heshiis siyaasadeed horay ayuu u dhacay wuxuuna ka dhacay magaalada baydhabo kadib markii guddi ka socday dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay muddo dheer ka shaqaynayeen in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ahay 2020-2021 ayuu yidhi madaxweyne farmaajo oo mar kale muujiyey mid weli ku dhegan aragtidiisii doorashada qof iyo cod ah isla markaasina siyaasi caan ah oo lagu magacaabo sambaloolshe ayaa hore u sheegay madaxweyne farmaajo halkii uu ku dhego in marnaba uusan ka fuqaynin in lala jaro mooyaane wadahadalka ayuu ku sheegay inuu xoojinayo tala wadaag is-ogol wada shaqayn iyo in laga gudbo caqabad waliba oo ka hor imaan karta haddii kelinnimo loo socdo loona baahan yahay wadahadalka xukuumadda iyo dowlad goboleedyada oo aan marnaba la kala tegin ayuu yidhi maanta oo bisha ay ku beegantaa 15-ka Agoosto waxaa lagu ballansan yahay in dib la isugu soo laabto dhuusamareeb oo laga wada hadlo doorashada iyo geedi socodka waana muhiim in dadka dib loogu celiyo awooddooda madaxweynaha oo dalka ugu sarreeya waa ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka waana in la ilaaliyo maadaama aad tihiin codka shacabka waa in la aqbalaa go-aan kasta oo aad gaartaan ayuu yidhi madaxweyne farmaajo isla markaasina mar qura ayaa halkaasi shacab isqabsaday si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa awood u sii yeelay baarlamaanka federaalka soomaaliya go-aan kasta oo qaldan xataa haddii ay ansixiyaan in la aqbalo waa lagu qasban yahay ayuu yidhi madaxweyne farmaajo ayaa u sheegay baarlamaanka in shirkii dhuusamareeb uu la tagay ay ahayd sharciga doorashooyinka ee qof iyo cod ah isla markaasina heshiis siyaasadeed lasoo gaaray oo uu soo dhammaaday midkaani uu yahay heshiis labaad oo midkii hore laga dhigayo wax aan jirin ayuu yidhi waxa uu sheegay in markii uu tagay dhuusamareeb ay dowlad goboleedyada ay ku dhegeen doorasho dadban oo 2016-kii oo kale isagoona uu ku adkaystay in doorasho loo baahan yahay inay ahaato tii sharciga laga sameeyey horena loogu heshiiyey in la meel mariyo heshiiskii shalay la gaarayna aan la fulin ayuu yidhi khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid kooban waxa uu xoogga ku saaray doorashada siyaasadda shirka heer federaal iyo dowlad goboleedyada iyo weynaynta go-aanka golaha shacabka ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho ay go-aamiyaan libaano waxa aad tihiin matalayaasha shacabka sidaa awgeed heshiis walba oo aan la gaarno madaxda maamul goboleedyada dalka waxa aan ballan qaadayaa in aan dib idinku soo celiyo ayuu yidhi madaxweyne farmaajo mar kale khudbadda madaxweyne farmaajo oo ahayd 12 daqiiqo ayaa markii uu dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay xildhibaanada inuu kulanka xiran yahay isla markaasina madaxweyne farmaajo uu marka hore ilidda ka baxa ayuu sheegay guddoomiye mursal hadalka madaxweyne farmaajo ayaa weli ka dhigan inuu weli ku dhegan yahay go-aankiisii ahaa in nooca doorashada noqoto doorasho qof iyo cod ahi oo marka xilliga iyo xaalka taagan ay adag tahay qabashadeedu si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa weli ku dhegan isla markaasina caddeeyey in doorasho qof iyo cod ahi uu rabo si kastaba ha ahaatee shirka maanta
lagu wado inuu halkaasi ka furmo gelinka dambe amaba lagu tagayo halkaasi isla markaasina macquul ay tahay inuu beri furmo ayaa la ogeyn natiijada kasoo bixi doonta maadaama madaxweyne farmaajo weli meeshiisii uu ku dhegan yahay dhinaca kale wasiir fakhi oo dhagax dhigay xabsi cusub wasiirka amniga gudaha galmudug axmed macalin fakhi taliyaha ciidanka booliiska galmudug ayaa booqasho saake ku tegay saldhigga caasimada dhuusemareeb iyagoo u kuurgalay habsami u socodka howlaha ciidamada booliiska wasiirka iyo taliyaha ayaa dhagax dhigay xabsi qaab isku tashi ahi lagu hirgelinayo saldhigga caasimada dhexdiisa kaasoo ay dhismihiisu gacan ka geysan doonaan bulshada caasimada ciidamada booliiska wasaaradda amniga iyo qurbajoogta reer galmudug dowladda galmudug ayaa siyaasad ahaan u qaadatay in saldhig walba laga hirgeliyo xabsi lagu xiro kuwa dembiyada geysta iyo kuwa dembiyada kala duwan loo xukumo xog xasaasiya madaxweyne farmaajo iyo shariif sheekh axmed oo heshiis siyaasadeed oo cusub galay iyo mucaaradka oo kala jabaya haddii uu ogolaado madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne farmaajo waa haddii uu aqbalo sheekh shariife ilala uu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in heshiis hoose uu dhex maraya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed oo mucaarad weyn ku ah dowladda federaalk soomaaliya isla markaasina ay ka dhaqaaqi la'dahay madaxtooyada soomaaliya ayaa doonaysa inay kala dhantaasho hoggaanka mucaaradka isla markaasina heshiis isugu jira ballanqaad siyaasadeed iyo lacaga aad u fara badan kusoo xirigeliso si ay ugu fushato danaheeda siyaasadeed ee dalka isla markaasina dhammaantoodba heshiis hoose ay la gelayso madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in wakhti dheer loogu daro maadaama uu damacsan yahay dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ahay oo u baahan bilo dhowr ahi sida ay hore u shaacisay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xalima yaray sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in shariif sheekh axmed la siinayo xilka ra-iisul wasaarenimo si loogu magacaabo siyaasi uu isaga wato taas oo macnaheeda tahay sheekh shariif qofkeenso aan kuu magacaawna isla markaasna lacag aad u fara badan uu bixiyo madaxweyne farmaajo sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in shariif sheekh axmed la siinayo xilka ra-iisul wasaaraha si loogu magacaabo siyaasi uu isaga wato ama uu gacanta ku hayo waa sheekh shariif isla markaasna lacag aad u fara badan hoosta laga geliyo sidaasina luu kala burburiyo waa haddii uu ogolaado sheekh shariif taas ayaana la ogeyn in uu si dhaba u aqbali doono maadaama saaxiibadiisa ay ku kalsoon yihiin hase ahaatee ra-iisul wasaare keensa ayaa lagu yiri isla markaasina lacag aad u fara badan ayaa loo ballanqaaday taas oo beddelkeeda laga rabo inuu ogolaado qorshaha filla soomaaliya ee muddo kororsiga ahi si kastaba ha ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo mucaaradka intiisa badan oo aada isugu kalsoon ayaana la ogeyn in shariif sheekh axmed uu damacaasi ku dhici doono haddii uu ku dhacanay ay noqonayso inuu xasan sheekh iyo saaxiibadiisa kala dhabarka ka toogtay madaxweyne farmaajo ayaa hadda ku jira la tashiyadii ugu dambeysay ee uu kusoo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaana hadda warbaahinta isha ku haysaa warar kasoo yeelaya madaxtooyada ee ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub agaasimihii madaxtooyada ayaa is-casilay lamana oga sababta balse warar la isla dhex marayo ayaa sheegaya inuu ku hungoobay inuu helo xilka ra-iisul wasaarenimada oo markii hore loo saadaalinaya isla markaasina uu isdhahayay madaxweyne farmaajo waa saaxiibka asiga ayaa ku magacaabayo laakiin siyaasadda saaxiib ma leh ee dana joogtaahay ayay leedahay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaana la ogeyn in sheekh shariif sheekh axmed uu ka aqbalayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale muxuu madaxweyne farmaajo u sheegi doonaa golaha shacabka oo iminka lagu sii qulqulayo howlkiisa guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kulanka maanta ee golahaasi kaas oo la filayo inuu hortago madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo halkaasina khudbad uu ka jeediyo mursal oo uu u warramay b b c da soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu uu warbixin siin doono xildhibaanada golaha shacabka taas oo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee qaranka 2020-2021 sidoo kale wuxuu tilmaamay in warbixintiisu ay la xiriirto ballanqaadkii uu ka sameeyey dhuusemareeb ee ahaa in uu dib ugu laaban doono baarlamaanka soomaaliya si uu ula tashto waa tii uu madaxweynaha hore u ballanqaaday in uu marka uu soo laabto baarlamaanka warbixin sii doono waxayna ku salaysan tahay xaaladda doorashada dalka ayuu yidhi guddoomiye mursal sheekh cabdiraxmaan kulanka golaha shacabka oo mid xasaasi ah ayaa saacadaha soo socdo amaba iminka aan ila hadlayna ka furmaya filla hargeysa ee magaalada muqdisho isla markaasina aan isha ku hayno wixii war ah kasoo kardho sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa dhammaantood lagu wargeliyey inay soo xaroodaan kulanka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga golaha shacabka dhanka kale madaxweynaha soomaaliya ayaa gelinka dambe ee maanta ku wajahan magaalada dhuusemareeb
halkaasi uu uga qayb galayo wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada kaasi oo loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dhacaan 2020-2021. Filla Soomaaliya ayaa xaqiijisay safarka madaxweynaha uu ku tagayo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilaa ay hadda ma jirto hal madaxweyne goboleed oo gaaray magaalada dhuusamareeb, waxaana qorshuhu ahaa in shirka uu furmo 15 Agoosto oo maanta ku beegan, balse sida muuqata uu dib ugu dhacay. Shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore, wuxuuna kusoo aadayaa xilli ay kasii daran tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii la riday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Qeere, islamarkaasina shirkaasi aad u kala waday. Dhinaca kale, Cumar Finish lafta gareen iyo waare oo kusii jeeda dhuusamareeb, duqa Muqdisho Maxamuud Maxamed Cumar Finish madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa goor dhaweyd kaanba baxay magaalada Muqdisho, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyagoo kusii jeeda magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ahay oo lagu kalsoon yahay, islamarkaasina iminka ay macquul tahay inay halkaas ka amba baxeen. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta qeyb ka yihiin shirka dhuusamareeb saddex ay kasii hormarayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Waare ayaa waxaa socdaalkooda ku heliya wasiiro ka tirsan labada maamul, halka duqa Muqdisho ay ku weheliyaan xubno ka tirsan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta oo saacadaha soo socda ka degi doona dhuusamareeb ayaa waxa ay raacayaan diyaarad gaar ah oo loo qorsheeyey inay qaado mas-uuliyiintaasi diyaaradda madaxtooyada u qaabilsan in ay kasii hormarto madaxweynaha marka uu safrayo. Shirka dhuusamareeb oo la filayo inuu maanta furmo ayaa dib u dhacaya sababo farsamo darteed, balse madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inuu bilaabmi doono marka ay soo wada xaadiraan wufuudda ka qaybgalaysa shirka oo ah mid xasaasi ah oo diiradda lagu saari doono doorashada dalka 2020-2021. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland oo ku maqan Jabuuti iyo warar qaar ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Madobe uu dalka ka maqan yahay, islamarkaasina aan la ogeyn inay kasoo qaybgali doonaan. Fadlan isha ku hay calansida media wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka iyo khudbadaha madaxweyne Farmaajo ayaan isha ku haynaa.